waxa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflada qalinjabinta dufcada toddobaad ee heerka sare ee jaamacadda Simad. Waxa xafladan loo dhigay arday dhameystay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda oo gaaraysay ilaa 90 arday. Xafladan waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda Simad Dr. Daahir Xasan, madax ka tirsan jaamacadda Simad, mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka waxbarashada hidaaya tacliinta sare Faarax Shaqab Qadir, ardayda qalinjabinaysay iyo marti sharaf kale Cabdi Nuur Cali Maxamed Hormuud ka daraasaadka sare ee jaamacadda Simad ayaa ugu horreyn ka warbixiyay tirada ardayda iyo takhasusyada ay barteen. Tirada qalinjabiyaasha maanta meeshaan ku qalinjabinaya waa 90 arday. 90-kaas arday waxa ay soo wadeen programka postgraduate-ka in ka badan 2 sano. Waxay kala yihiin 3 qof waxay qaadan doontaa MC, Master of Science, Master of Science in Finance, hal qof wuxuu ka qalinjabiyay Master of Business Administration, Master of Education, Policy and Planning waxaa ka qalinjabisay 18 arday, Master of Communication waxaa ka qalinjabiyay 1 arday, Public Policy, Master of Art in Public Policy waxaa ka qalinjabiyay 5 arday, Master of International Relations and Diplomacy waxaa ka qalinjabisay 6 arday, Master of Science in Accounting waxaa ka qalinjabisay 9 arday, Master of Science in Telecommunication waxaa ka qalinjabisay 4 arday, Master of Science in Procurement waxaa ka qalinjabisay 3 arday, Postgraduate Diploma waxaa ka qalinjabisay 6 arday, jaamacadda aan hoostagareyno ee Open University 16 arday waxay ka qalinjabisay Project Management, 20 ardayna waxay ka qalinjabisay MBA. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne oo ka mid ahaa ardayda qalinjabinaysay iyo Xuseen Muuse Sharaawe oo asna ka mid ah ardayda ayaa hadalo kooban ka jeediyay munaasabadda. Ardayda ka qalinjabisay halkan fadhiisa oo dufcadii 7-aad oo aniga ka mid ahay, waxa ugu weyn oo laga rabaa waxay tahay inay research-ka iyo critical thinking-ka ay xoojiyaan. Dalkeenuna baahi weyn u qabaa marka ardaydu inay waxa laga yaabaa imtixaanada in research la soo diyaariyo waqti badan, meelo badan laga fiifiiriyo, laga yaabaa in la yiraahdo imtixaanka lagu gudbo in laga soo shaqeeyo, laakiin waxa la rabaa in lagu fakaro baahida dalka jirta iyo culaysyada haysta iyo duruufaha kala duwan oo dalkani uu ka dhaqaaqi la'yahay in research laga sameeyo. Runtii waxay dadaal ka bixiyaan aan la soo koobi karin inaan helno waxbarasho tayo leh, macalimiin tayo leh oo dal iyo dibadba intaba nagala raadiyey inaan helno macalimiin tayo leh. Waan uga mahadcelinaynaa, waxaan rajaynaa insha allahu tacaala in wax soo saarkaas ay qiimaha badan ee bulshada ay kusoo kordhiyeen ay ummaddu ka faa'iidaysan doonto. Gudoomiyaha jaamacadda Simad Dr. Daahir Xasan ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjabinaysay, waxaana sidoo kale ka warbixiyay qorshayaasha lagu horumarinayo jaamacadda iyo taariikhdeeda. Ku hambalyeeyay guusha ay gaarteen, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu ku anfaco cilmiga aad barateen, una noqdo mid naftiina, dalkeena iyo diintiina aad u horumarisan. Aqoonta aad barateenna inaysan noqonin mid uun garaato ahaan aad u isticmaashaan oo dhahdaan shaqee bajilaaraan haystay maanta mustaraan haystaa, laakiin ay noqoto mid isbeddel la taaban kara ku keenta laga soo bilaabo noloshiina gaarka ah ilaa dalkeenii dadkeenna daba. Jaamacadda Simad waxay u dabaaldegi doontaa sanad guuridii 25-aad bisha Noofeembar 2024. 25-kaas sano ama rubuc qarnigaas jaamacaddu marxalado kala duwan ayay soo martay. Waxaa lagu aasaasay machad yar inay noqoto aasaasiyaasheedii hadda halkan Faarax Muqadir iyo Shacsimadowba nagala jooga. Ilaa maanta ay postgraduate master level ay bixiso, laakiin jaamacaddu waxay hiigsanaysaa ahdaaf waaweyn oo ay rajeynayso in tacliinta dalka Soomaaliya laga bixiyo inay saameyn midda hadda ay ku leedahay aad ugu weyn ay sameyso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ayaa hambalyo u diray ardayda dhameystay heerka labaad ee waxbarashada ee jaamacadda Simad.
قلن جمنت ماذا أو جوكتان إيو حيرك يكل دوناي نورش عصو مرتين إيو دلال كي ترضى بنا الجامعة دوسيمد إيو جلسي وحبرشينا إيو سوغارستينا مرحلة دنينا سوغارتان وهي أساس يقولون نحن دونا مستقبل كفاير الرأو مستقبل كدوينا دكارتان أما قاركين بقول لي كجرين بحاولوا كجش قينا الحرف ده يسبدل كأخوني ده حضر كل عيا حبليو وضلوا عصو مرتين يحاول هذا عصو جاب قبته بمانته وحاجوكتان جناند كذي وحاجين رجينا أقول يحرم مر مستقبل إفاي وحنكو فرح سنة مركينا كسوة غيب قلو مهمة إلى ذا قلن جمنتين ونوح يكمو غطى حفلة دا كسوة غيب قلو ياشو ذا دادكي أهل كواها أساس كواح برشدة الصومالية والله قد ذي وأيو محوها سواء أبو لي مركو ولا سواء اقتراعي كدي من المجتمع كفا فيه هنباليو يا ليلهي جامعة السيمادي جامعة الملك أوبن ماليزيا iyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay shaqadan wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdi Qadir ayaa soo xiray xafladda waxa uuna ugu horeyn hambalyo u diray ardayda dhameystay waxbarashada heerka sare ee jaamacadda Simad asagoo kula dardaarmay inay si hormariyaan dadkan ay ugu adeegaan waxa ay barteen dhammaan si alxamdulillaah ay hambalyo alxamdulillaah ilaahay subhanahu wa ta'ala ay idin barakeeyo waxay aad soo barateen hana idin ka dhigo kuwo naftooda ehelkooda dalkooda dadkooda iyo diintoodaba anfaca ilaahay ha idin ka dhigo waxaan hambalyo kale weyn u dirayaa kulliyadda daraasaadka sare ee jaamacadda Simad iyo jaamacadda Simad guud ahaanteed iyo jaamacadda Malaysian Open University oo runtii dadaal weyn ku bixiyay aniguna aan si dhow ula socday barnaamijyada waxbarashada ee halkan laga bixiyo. Waxaan leeyahay dadaalkiina si xoojiyay, guulaha aad gaarteen si adkeeyay, wax weyn oo weyn ayaad ku tilaabsateen, laakiin ummadeenu waxa ay sugeysaa wax intaas ka sii tiro badan inaad qabataan dhammaantiin. Jaafar Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسويه هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاش